السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي من أحسن دمانتي مدورشي دينها قبرن تمدنو كسر دوادا وركي تلفيش كعالم جمهور كدلتي توديك من أي سودة وكوبا مجلة دار جيسا وركي واحد بس أسيم دوناني عبد الرشيد عن تا وركي وكوبا مدعين كرينك الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيري أي أسر اسمه وصو حري شنو ناس بدا حاجة طلب دا الصنصير ومن طلب عشاء وقصو دي مجلة دار جيسا إيو شنو ناس لغو دورتي مسلمين سوق صنيع صد الله تاسي. مدعونا جمهورية دولك الصومالية يا شيخ الدولد يسوسي بدقة أي وحوة قبل دون تحالة بلادن مي إكتش تغار كم دو قبل دولك الصومالية. قدومي هاقود دقارنا هادي بدأي قولها قورتي الصومالي لانا يا شيخي إن بمشهد وقتي قرمة دمدوبي إدال كيمان دون مالن تبرية أين الإسلامين كي يرن دوني مقاد عادة أي سومالي لان هرو قاد عادي وهذا الكيود حي السومالي لان هي السومالية كلنا يا شيخ انقلاها وسيرة ذلك السومالية ولا بقاها اللي يسيري ودمدا عالم كو حكومة السومالية وقلت أقر الله يندينا عبلا هذا النمدا وحنا لقو قبضنا ذلك السومالية أي لقو قبت عاصمة ذلك السومالية مقدشو مدار عالمية ونقوم دونا من أصرية هي اللي بيهر قلي مقالة الدوحة يحرمت ذلك قدر بويكو أسوا غار كنا دا قد بدو وركا هاتنا كسو دي وادا إساق وفيد صن مدحنا كعينك الجمهورية دا الصومال لامدانا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلي أي أسير اسمي وصو عري شروعيني صدح على دلال دوسون سيف ومدال لبع عشاء وقصوه دي مقالة دهر قيسا إذا شروعيني عاصي لغو دورتاي موسيلين تاو قصر يسا دلال داسي ففاين تاور كاسوح النوها يوريا هيقا عبد الرحمن شيخ يونس شروعيني صدح على دلال دور ربع عن دوري قهين يسوس وفلوسو قابيو ومدال لبع عشاء وقصو عني هر قيسا ياسير اسمي لوسو قبق قبيي إذا لغو دورتاي حبنو عصوبة أوروكو قامن دونا مدال لبع سنة يسوس عطا وعسيدو كان لغو عن سحيي حبنو أورو عصوبة ودلال دكوسو بيري يسيدو كلا وحكا بدل لغو سنة دستور كأوروكا مدحين كحيين كزمان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيليعي وصيح ريشو وينهانا يو كو أماني قد دي هورا يحل كسو هيسي هاوشي بي حد الله هيدا سو قبتان سو غاسيدو كلا كو عصوب نوري تي قولو حقو غلا فنتي وحا نوتا فرحة الأدوين وأفكار وحاق سكوي يودي أنا وحا نوكرا وقيمتو وينيد برشادة ريسو مالنا سواتو مالك يسكوي جيران سفر سوسايتي او انجو يدي ورافي سكتركي قيبي بلشد انتي او بلديد باكن اولي با انتي اقوان تل هيدا دلك يدد خلو بحنا با خمتي اي ياد متري سان فافاين بدا حقا بحي وسيركا وحانو انو انو مهم سنور تا وحي نوصارا وحل حلقا انو وصارا نو والبا انو كو يسي حسابيه كلي ديور تبقو في البيان انا قمبيدي دين تين اسلام هنا فرسو inu qof walba isagu xisaabiyo horta qurux badan kolku isagu xisaabiyana institution-kiisina xisaabiyo oo idinku wax tii dadka accountable ku nahay baatiin ma runtii la soo noqdo guddoomiyihii hore ee ururka soo saaf aadan xaji cali axmed ayaa ka warramay guulihii ay gaareen muddada ay xilka hayeen dadkii mas-uuliyaddu saarnayd laba sano ka hor la saaray inaan u gacmo seefa ama shirki oo dhammaaday gaarsiino waa arrin aan ka horreysanayn marka inay maanta loo dhammaystirantay oo mas-uuliyadda siyaasi fiican noogu dhammaystirantay aadoo nagu faraxsanay ugu dambeyntii guddoomiyaha cusub ee ururka soo saaf mustafa sacad dambiil ayaa ugu mahadnaqay guddida ergada ee shirka sida hufan ay usoo doorteen waxaana uu ballan qaaday in muddaxiinoodkooga soo socda ay ku tallaabsan doonaan waxqabad hor leh waxaan u mahadcelinayaa xubnaha boorka soo saaf ee igu sharfay inaan guddoomiyo waxaanan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono wixii aad na farateen inaan ku shaqayn doono in ururkaasi horo u socdo dawadaha warkaas ka daawan sabo tilbeeshiga caalamiga TV studios koobada magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dawladdiisu ay si degdeg ah wax uga qaban doonto xaaladda bilaadnimo ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya faahfaahinta warkaas waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Maandeeq Maxamed Axmed kadib kulan uu qasriga madaxtooyada fila soomaaliya magaalada muqdisho maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud kula yeeshay qabiil madax bannaan oo arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya ayna ka wada hadleen wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gudaha waddanka soomaaliya ayay si wadajir ah u ballan qaadeen in si degdeg ah xaaladahaasi kala duwan
ابن آدم ما يعذر كذا لا عقار كم إذا قبل هذا ذلك سماليا وحلاق قبل دونه. أنا دولب سماليا وحي آدي آد أي أي كموت بقطعي أما أي تاجنت كل أي أرمى حقوق آدم أي كبدته وح وحقوه وي هو كسر أي دولب قبل سنة كل أي أرمى حقوق آدم أي كم قطعه طيب مين ومحق كم قطعه مر وربه شغلة محق أي دولب حقوق آدمها وبلارتهاي ملشوا بالقفك بني آدم كاملوشي سمال كستو أو علاقات للا وحاكو جرتا عرض كل حريفتا حقوق آدمها واد ابتغين الدكار وحان إبنشي أبني إيه دولد الصومالي ومكي إبنه رنسي تاريخ رأي غبطو إن أي مغاية مردشة كبحلو أو بضلغة يدبنيك أي قارتو أو مامولا لغا سمعي أو أذيك بيشغل لغا سمعي وحي كمتاي طيبها أولين حقود عدنة كمتا قفك وقوه اسمي هنا هذا شرعي ده شرعي ده أسأل أنا قفك الدفاعي I have seen the suffering of the people caused by so many years of armed conflict. Therefore in many of my reports I sounded very despondent. There was a sense of hopelessness. But now this time I see a great deal of hope. وقصده القليل كان مدى حبنان وكل مدقداء ودن كسومالية ملاحظة جلدنا كلاته ومي وحي مانسة يدي حلوة بن آدم أي كجران قولة دول كسومالية فاسم ملاحظة جلد سومالية بلان قاوين إنسي دل بدا يحلوة قبنا يو عمبيق محمد أحمد تلفشنك عالم جيه من كذل قلب متشو غار كمدى قولة سومال لان يسيب الله رن لوقو حسيمال انت بيها دونك ففانت وركسو عناصو ديري ورياش إذا قولة نقصو ورما aynu ka horeyno magaalada Boorama xaflado isbuubal oo loogu talagalay furitaanka dhismayaal cusub oo ay Bakaytays ka furatay magaalada Burco iyo xuska maalinta biyaha adduunka oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda maalinta iyo biyaha madaxda ay Bakaytays maamulka gobolka gudoomiyasha degmooyinka gobolka Togdheer iyo marti sharaf badan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer madaxa ay Bakaytays ee Soomaaliland Marwa Nuura Abdullahi Magan waxa faladaasi ka hadashay ayaa tilmaantay muhiimada xafladahan dadan kale ee furitaanka xafiiskan oo ah runtii xafiiska ugu weyn ee la hada ka taskiyeelan doonto geeska Afrika maaha Soomaaliland oo kaliya laakiin hay'adda Caritas markay aragtay murugaanka Soomaaliland inuu successful noqday tusaale ahaan runtii uu noqday in kastaa waxa ka qayb galay shirka rasmi ah ee qabanayay kaas programka ee number 1 baan la siiyay taa waxa lagu siiyay wada shaqaynta hawsha wadno taani mara iskaashiga ka faa'iideysta mashruucyada runtii kalga ay walaalaha naga shadeen ayaa meel kasta laga arkay taas ayaa sababtay in Caritas miisaaniyadda ay ka raabo barbaro runtii sidii ay ahayd 1 milyan oo dollar maanta ay noqotay 1 milyan oo dollar wasiir ku xigeenka wasaaradda maamulka iyo biyaha Soomaaliland engineer Cabdisalaam Maxamed Xasan qodobka gobolka Togdheer Mr. Xamarji madaxa samafalka Soomaaliland Aamina Maxamuud Diiriye iyo Cabdiweli Geeljire oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay waxqabadka ay Bakaytays iyo xuska maalinta biyaha dunida oo dhan maanta waa maalin weyn weeye waa maalinkii biyaha adduunka halku dhiga sanadka 2013 ay la isla qaatay rajeeya iskaashiga biyaha caalamka munaasabada labaad ee iyaduna tan maaragtay xafiiska hay'adda Caritas ee gobolka Togdheer iyo xafiiska wasaaradda maamulka biyaha waxaan jeclahay inaan mahadceliyo Nuura iyo hay'adda Caritas qodobka ugu weyn ee maanta ugu jirnaa maamulka biyaha xafiiska wasaaradda maamulka Caritas Caritas ma dhaqa xafiiska ee aan dhaqaynay runtii hay'adaha oo ee jira caalamiga ah ee kuwa qaadaya waxaan ku boorinayaa in biyaha uga marayaa sida Caritas cidii doonaysa aqal ay dhisato oo maal dhisato inaanu dhammaan ku balanqaadayno dhul ahayno oo waxaa isticmaalno ahyatani waan mahadcelinayna sida horena loo sheegay hay-adda Caritas inay wax badan ka qabatay gobolada Soomaaliland xukuumad ahaan ama dastuur ahaan doonsiin doonaa insha allah markaan fiisana noqono shahaadada bixinta ugu sarreysa waxyaabaha ugu weyn ee gobolka Togdheer khaasatan ka qabana waxaa ka mid ah ilaa 104 barkadood ilaa 800 iyo 800 musqulood waxaa kaloo laga dhisaa ceelal tirada ee gaarsa ilaa 507 gobolka Togdheer waxaa kaloo laga qabtay balliyo 4 iyo 10 balli gobolka Togdheer laga qabtay xaggan biyo gelinta iskuulada
munaasabadan oo si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxa kale oo ka hadlay isduwaha wasaaradda maanta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax kaasoo xusay in kaalin muhiim ah ay ugu jirto gobolka Hay'adda Caritas sidoo kale madaxa degmooyinka gobolka Togdheer hoos imaada gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo xubno kale ayaa iyagu dhamaantood ka marakacay waxqabadka dhabta ee Hay'adda Caritas ka qabatay degmooyinka gobolka Togdheer warbixintan maanta lagu soo bandhigay munaasabadda maalinta biyaha adduunka ee ka qabsoontay boorama waxa ay ka digaysay walaac horlana ka muujinaysay xaaladda biyaha taasi oo lagu tilmaamay in gabaabsi xoogan oo dhinaca biyaha ah uu mustaqbalka soo food saari doono magaalada boorama sidoo kale waxa warbixinta lagu xusay in guud ahaan gobolka awdal meelo tiro badan oo ka mid ah waqti xaadirkan ay yihiin meelo aan biyo ku filan haysan munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka awdal kuwa shirkadda adeega biyaha ee shaaba maamulka gobolka kan degmada iyo haldoorka kale ee bulshada ugu horreyntii ayaa gudoomiyaha shirkadda shaaba maxamed nuur faaye waxa uu carabka ku dhuftay adeegii biyaha ee ahaynay haddii xaafis mar waxaan sheegayaa adeegga biyaha haddii aad kid ceelasha maanta waxaan haysano ceelasha dhammaantoo doon sanaa mid waa dhisan kuwa kalena hooska ku sallaan marka biyahan aan sidaa maartay agar la'aanta aan ku isticmaalaynaa ogaada mararka innagay laga jeelan laaa sidoo kale maareeyaha shirkadda shaaba cabdiraxmaan ciga faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in marba marka ka dambeeya isticmaalka biyaha ee gudaha magaalada boorama uu sii badanayo gaar ahaan waqtiyada xagaaga loona baahan yahay inay dadku biyaha tashiishaan isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka awdal injineer maxamed cumar dhimbiil awliye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi madashan maanta ayaa halku dhigeedu waxa uu ahaa iskaashiga caalamiga ah ee dhinaca biyaha cabdalla cali yuusuf hon cable tv boorama munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee biyaha adduunka sanadkiiba mar la xuso 28-ka maarso ayaa maanta munaasabad ballaaran lagu qabtay howlka xarunta tababarka ee hay'adda kan dhaleed ee magaalada ceergaabo waxaa munaasabadaas oo ahay mid siyaasada loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka xildhibaano kirsan golaha deegaanka madaxda hay-adda kan dhaleed ee gobolka sanaag saraakiil ka socota hay-adda care international madax dhaqameed guurti waayeel waxgarar waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay madaxa hay-adda kan dhaleed ee gobolka sanaag injineer xasan cali diiriye qorshaha ujeedada xaflada aan u qadanaynay wuxuu ahaa bal in la soo saaro sidii saddex qodob looga wada hadli lahaa xagga biyaha marka laga hadlay maanta biyaha adduunka ujeedadu waxaa weeyaan in la helo biyahan aynu isticmaalna iyo nadaafadooda iyo fayadhowrkooda tayada biyaha iyo sidii loo maarayn lahaa khayraadka biyaha marka waxa weeyaan saddexdaas qodob waxaa suula dhankiisa halkaasi ka hadlay ibraahim ducaale cawke oo ka socda hay-adda care international ayaa isaguna shaaciyey barnaamij gurma biyadamis oo ay wada fulinayaan hay-adda care international iyo weliba hay-adda maxalliga ee kandhaleyde waxaanu jeclay inaanu gaarsiino 1333 qoys waanu garan karnaa dhibaatooyinka ka jira sanaag inay tahay dhul oomana ah inay tahay dhul aan biyo lahayn waanu ku dhalanay waxaana dhammaantood halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiinta dowladda gobolka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka madax dhaqameed guurti iyo weliba haween waa maalin macruuf ah waa water day ama waxa la yidhahdaa maalintii biyaha adduunyada marka kolleyba wasaarad caafimaad ahaan anagu geestayada waxaanu diyaar la nahay technically inaanu uga qayb qaadanno sidii loo fahmi lahaa ee wax loogu qaadan lahaa inay u gudbin lahayn farhinta ah hiigaga faraha badan oo mucaawinada lagu bixiyo oo ama carabta laga keeno ama dhulka kale oo gaalada laga keeno gobol sanaag lama keeno biyaha ummadda shacabkaa leh cid haysataana ma jirto ciddii waxu qabanaysaana ee cid kastaa noqotee waa u diyaar ugu dambeyntii munaasabaddaas soo afmaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag ahna kusimaha balasaadka gobolka waxaweye biyahan in nadaafadooda aynu iska ilaalino maxkamada bulshada bilaamaha wacyigeliyaan waa iska ilaaliyaan xaafadu weelka ku sugnayso ali aadan daagal
تلفزيونك عالمي هون كبرتي في مجال الأرقام xuska maalinta biyaha adduunka ayaa markii ugu horeysay laga xusay magaalada Laascaanood waxaana munaasabad si weyn loo soo gaasimay lagu qabtay howlka shirarka ee wasaaradda macaanta ee biyaha gobolka Sool halkaas oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sool maayirka degmada Laascaanood suuliyinka kala socda wasaaradaha ururada maxalliga ah waxgarad dhalinyaro iyo waliba haween ugu horeyntiina waxa munaasabadaasi ka hadlay injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal oo sheegay in xaalad adag oo bilaalad ay ka jirto gobolka Sool gaar ahaan deegaanada Hawd iyo waliba gudaha magaalada Laascaanood maayirka degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo isnaga munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ka jirto bilaalad aad u khatar ah taasoo ku tilmaamay in goobihii biyaha lagu soo dhaamin jiray magaalada ay gureen isla markaana aysan jirin ceelal rasmi ah oo magaalada ay ka cabto sidoo kale waxaa yanaalkaasi ka hadlay waxgaradka haweenka iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay iyagoo xusay inay biyuhu yihiin shay laga maarmaan ah kaasoo ay ku nool yihiin bini'aadamku qaar ka mid ah ururada maxalliga ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa yanaalkaasi ku soo bandhigay warbixinno caalami ah oo ka turjumaya in ilbaatankii ilbiriqsiba halil ma u geeriyoodo biyo la'aan iyo biyo wasakhaysan kaasoo ay sheegeen in guud ahaanba caalamka ay ka jirto khatarta biyuhu rasaabka gobolka Sool maxamed faarax aadan oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa mar kale baaq u diray hay'adaha caalamiga ah iyo waliba xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa biyo la'aanta ka jirta gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood waxaan jeclahay waxa jira iyo weel water bay inaynu macnayno weel water bay waa maalinta biyaha adduunka qof kasta oo bini aadamo maalinta adduunka ku nool si kastaba ha ahaatee waxaa galabta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee cabdibile cabdi magaalada Laascaanood ciyaar loogu talagalay xuska munaasabadda biyaha adduunka taasoo ay wada ciyaareen laba kooxood oo ka kala tirsan kooxaha heerka koowaad ee gobolka cabdiraxmaan cali ducaale home cable tv Laascaanood kulan ballaadhan oo isku yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda dalka soomaaliya oo lagaga hadlay sidii beesha caalamku ay u taageeri lahaa dalka soomaaliya ayaa ka dhacday caasimadda dalka soomaaliya ee muqdisho faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray wariyahayaga cabdiraxiin nuur daad kulanka golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo shir gudoominaya wasiirka koowaad ee xukuumadda dr cabdi farax shirdoon saaxid ayaa waxaa lagu falanqeeyay arrimo dhowr ah oo ka mid tahay in deeqda beesha caalamka ugu talagashay soomaaliya ay si toos ah ugu soo dhacday xukuumadda iyo in wasaaradaha dalka iska kaashadaan nabadgelyada soomaaliya sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay diyaarisay qorshe lagu habeynayo deeqaha caawinaadda iyo waxbarashada beesha caalamka ee soomaaliya kulanka warfaafinta dibadda ka ahayd ayaa waxaa ugu bixiyay waxyaabihii laga doodayay wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cabdullaahi ciilmoode xirsi wasiirada oo si yimid waxaa hogaaminayay prime ministerka arrimaha ugu muhiimsanaa maantaeto gobolka shareeyay waxaa ugu horreeyay arrin presentation laga bixiyey oo loo yaqaan new deal oo ay tahay dunida baryahan deeq bixiyayaasha iyo dowladaha deeqaha la siiyo marka waxayna siinayaa awooda inaynu inagu barnaamijka aan rabno iyo qaabkaan u rabno caawimaada u qoranno si habkaan rabno ugu yimaado oo hadda toosan noqonin qaab muxuu ahaaya ana raalliga waayo waxaa timid deeq badan ba ugu talagalay oon kusoo gaarin boqolkiiba kontonkoodan kusoo gaarin taas ka bilaabatay tan labaad meel fiican dabarta arrintaasi ay ku dhammaatay iyo waxay ahayd waxbarasho wax ku saabsan iyo in barnaamijkaas xukuumaddu xoojiso oo barnaamij ee ka yimaada qaabka loo caawinayo uu noqdo kulanka maanta ayaa wuxuu qayb ka yahay kulamada qamislaha ee xukuumadda soomaaliya uga doodaan hadba wacyiga xilligaasi jira cabdiraxiin cabdulaahi home cable tv muqdisho wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka soomaaliya puntland ayaa si rasmi ugu dhagax dhigtay dhismayaal cusub lagu kordhiyo saddex dugsi oo sare ku yaalla deegaankaasi faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray wariyahayaga yuusuf maxamed dugsiyada sare ee gambool garowe cumar samartar gaalkacyo iyo sheekh cusmaan qardho ayaa maanta la dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo
kuwaasi oo qayb ka ah dhismaha 20 dugsi sare oo ku yaala guud ahaan deegaanada Puntland oo dhismayaashooda iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo hay'adda Mercy Corps. Jaamac Yasin Jaamac oo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxaana ka qayb galay dhagaxdhigga xaflad lagu qabtay dugsiga sare ee Gambool. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa oo barnaamijkaasi ka socdaa magaalada Gaalkacyo iyo iskuulka Cumar Samantar, magaalada Qardho iskuulka Sheikh Cusmaan, iyo magaalada Garoowe oo iskuulka Gambool oo hadda aan dhagax dhignay oo aan goobjoog ka nahay. 20-ka iskuul difaacadihii horena 4 iskuul horena waa dhammaadeen oo barnaamijkiisii hore oo laga qabtay iskuulada waa laga soo qabtay. Waxaa ka mid ah 2 iskuul oo magaalada Boosaaso iyo iskuul Burtila ah iyo iskuul Gaalkacyo. Maxamed Xaashi oo ka tirsan hay'adda Mercy Corps ayaa sheegay mashruucaas oo mashruuc ballaaran ah oo mataqaana iskuulaadka kaliya xagga dhismaha ka caawinayn mooye ka caawin doona xagga qalabaynta, tababarada macalimiinta, gudiyada waalidka, wasaaradda waxbarashada la shaqeeya. Hagaajimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Maxamed Cabdiwahaad Axmed oo xafladaasi dhagaxdhigeed ka hadlay. Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagu tayeynayo waxbarashada laguna ballaarinayo fursadaha waxbarashada. Sidaan la wada soconno, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga waxbarashada kala shaqeeya iyo donor school dhowr sano u dambeysay waxay qaateen qorshe ah ay wasaaraddu hoggaaminayso ah waxbarashadii in laga badiyo lana tayeeyo. Marka taasa waxay ka dhigantahay ballanqaadkii hore wasaaraddu ballanqaaday. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Home Cable TV, Garoowe. Shirkadda Sagaljad ayaa markii ugu horreysay xafiis cusub ka furatay xarunta gobolka Togdheer ee Burco. faafaynta warkaas waxaa noo haya wariyahayaga Kaysa Axmed Digaale. Shirkadda daabacaadda casriga ah ee loo yaqaan Sagaljad ayaa maanta xafiiskeedu u horreysay ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. xaflad loo sameeyey furitaanka xarunta cusub oo ay kasoo qayb galeen maamulka shirkadda Sagaljad, maamulka gobolka iyo degmada, madaxda shirkadaha ganacsiga ee gobolka, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee gobolka Togdheer. Abwaano Salaadiin ayaa lagu qabtay hotel Deero ee magaalada Burco. maamulaha shirkadda Sagaljad ee gobolka Togdheer Cabdi Yuusuf R oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha ay shirkadoodu qaban doonto. shirkadda Sagaljad sida magaceeda ka muuqata waa shirkad daabacadeed oo daabacda dhammaan noocyada kala duwan ee xayeysiisyada, buugaagta, iyo nooc kasta oo daabacadeed. ma u fakarno in gobolkan Togdheer oo ah gobol halbowle ah oo u ah dhinaca kalena gobolkii ama magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, gobollo badanna santar u ah, in aanu keenno madbacadda lafteedii wixii wax lagu daabacayay oo iminka ay dhacayso. haddii saacaddan aan iminka idinla hadlaya aad tagta xafiiska Sagaljad ee Burco, haddii aad iminka wax ka dalbato saacad kadib waxaagii lagu siinayo. Maamul ku-xigeenka degmada Burco Muxamed Xasan Xoday iyo barasaabka gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cabdulaahi Xamarji ayaa soo dhaweeyey furitaanka madbacadda Sagaljad, tilmaamana inay wax badan usoo kordhin doonto gobolka. shirkadda Sagaljad annagu waxaan nahay golihii deegaanka ee cusbaa, waxaan odhan karnaa tartanka iyagii doorasho ee aanu kasoo qayb galnay qayb weyn bay ka ahayd Sagaljad. aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo golihii deegaanka ee cusbaa in maanta burcaan looga furo, taa aad baan uga tahniyad. waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirkadda Sagaljad iyo maamulkeedaba. waxaa leeyahay runtii kuwii ka aflaxaa ee qeyb ka noqday hay'adkeeda, waxaa leeyahay usur waxlaani wixii wuxuu dhimayaa diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suubanba, in guud ahaan labada wax daabacaya ay ka foojignaadaan oo aanu qofna wax dhigi doonayaan u siidayn. xafladdan oo si ballaaran looga soo qayb galay ayaa waxaa ka hadlay Abwaan Warawalawal Suldaan Daakir, madaxa shirkadda Leyrka Badar Khadar Jibriil, iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer iyo xubno kale. waxay noqonaysaa shirkaddii u horreysay ee daabacda casriga ee xafiiska furata magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. siyaasiyiinta iyo waxgaradka degaha deegaanka Laaskeel ayaa si adag uga hadlay dhul la sheegay in loo beddelay beero. faafaynta warkaas waxaa noo haya wariyahayaga Waliid Cabdiraxmaan. odayaasha iyo siyaasiyiintani oo ka hadlay goobta la sheegay in laga dhigayo beeraha oo ku taala degmooyinka u dhexeeya Dacar Budhuq iyo Abdaal ayaa ku dhawaajiyey in aanay si naba u ogolaan doonin in halkan laga dhigo beero, waxaana tilmaameen in goobtan ay muhiim badan u tahay xoolahooda, iyagoona ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland in laga foojignaado tallaabooyinka noocaasi ah. wax allaaniya waxaan ku ogolnahay intaa ilaa intaa iyo ilaa intaa
xig beeraanu ka baabiinay halkan beeraanu ka baabiinay rukuyaan halkan ka rareey waa joogan walaahi jiji ragyaan ka rareey waa joogan marka dhulka waa meel xidhanaya xooluhu xageeday istaagayaan waxay tahay xoolo daaqeen waxaan wada la ciisay muuse dhamaantii waa dhul la wada leeyahay oo u dhaxeeya dekedii caalamiga ahayd iyo caasimadii hargeysa waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladdaba waxaan u sheegaynaa inay si isku wada ujeeddaa ay u wada arkaan waxaan u sheegaynaa oo aanu si adag u beenay u diidannahay ugana soo horjeednaa total gab guud ahaanba in dhulkan oo dan guud ah oo aan marinkii ay xooluhu bari koonfur iyo waqooyi iyo xeeb iyo hawd kale ay uga soo baxayeen marinka ahayd ee ay xooluhu ku dhalsanayeen oo dan guud oo dad ummaddu ay leedahay iyadoo xilligan ay abaaro culusi ay ka taagan yihiin xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa inaanu si cad uga soo horjeedno wasiirka amniga si gaaraba loo cambaareeyo waa arrin aad aan uga xunnahay wasiirku wuxuu kala mid yahay wasiirada dowladda ayuu la mid yahay aanu baaqan u jeedinayno kulan ballaadhan oo wada tashiya oo lagaga doodayo xeerka saxaafadda dalka soomaaliya oo hore xukuumadda dalka soomaaliya u soo dadajisay ayaa lagu qabtay caasimada dalka soomaaliya muqdisho faahfaahinta warkaas waxaa noo soo dirtay wariyahayaga kawsar cabdinuur kulankan ballaaran oo maanta looga doodayay xeerka saxaafadda ee dhawaantan ay soo bandhigtay xukuumadda soomaaliya oo la kaashanaysay ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed iyo hay-ado caalami ah kana caawin doona sidii xeerkani loo hirgelin lahaa waxna looga bedeli lahaa saxaafadda soomaaliya qaabka ay maanta u shaqayso kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda soomaaliya khubaro ka socday hay-adaha caalamiga ee qaabilsan dhanka saxaafadda ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee mosed iyo weliba agaasimayaasha ka howlgala warbaahinta magaalada muqdisho ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ee mosed waxaanaka fursad ay u noqotay waa ku maadsan tahay magaalada warbaahinta mudahanti in ay ka talageliso saxafiyiinta iyo dhanka warbaahintaba inay u midkooda ama ka qaaraanooda ay ku deegaan sharciga dowladda xukumilaha waxaa la socotiin in saxafiyiintu waa dalaweyn iyo dhanka warbaahinta waxay ku soo shaqeeyaan xaalad adag oo la gaarsanayo la dirayo waxyadadaa telefoonadana hanjabayo sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka warbaahinta xukuumadda soomaaliya cabdishakuur cali mire oo dhinaca fulashaankana mid weyn kuleh dhinaca public innovation investigana qayb weyn kuleh habka ay bulsha u nooshahayna kaalin weyn kuleh saas darteed laba maarmaan ayay noqonaysaa oo waxaa laga maarmayna lama fursanay kowsar cabdinuur aadan hon cable t v magaalada muqdisho ardayda wax ka barata dugsiga horyaal oo ku yaala magaalada hargeysa ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabatay mid ka mid a macalimiintooda waxbarata faahfaahinta warkaas waxaa noo haya wariyahayaga weliid cabdiraxmaan munaasabaddan oo ahayd mid ay ardayda wax ka barata dugsiyada horyaal ay ku soo dhaweynayeen macalinkooda maadada xisaabta cabdulqaadir cabdullaahi xaydiin oo ka dhacday magaalada hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin culimaawdiin xildhibaan cabaas iyo ardayda wax ka barta dugsiyadaasi ugu horeyn munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyadaasi kuwaas oo hambalyeeyey macalinkooda kuna tilmaamay macalin in badan nasu dadaalay inuu naga maal celiyey waqtigii wax uu soo barayey sheekh cismaan cali xuseen iyo abwaar cabdiwaahid cali gamadi oo iyaguna munaasabaddaasi hadalla ka jeediyey ayaa maal celin ballan kadib waxay ardayda halkaasi kula dardaarmeen inay waxbarashada sii wataan cilmigan maadiga ah ama cilmigan tajriibiga ah ay u baahan yihiin dadka muslimiinta ah bal maadaadka qaarkood waajib baa way noqonayaan matalan maadadan iminka macalinkii idin baray aad ugu mahadnaqaysaan maadada xisaabto ma qaadan karaa ereyga aqoonyahan ma qaadan karo qaala allahu wa qaala rasuuluba aqoonyahan lagu noqdaa allaa yidhi rasuulkaa yidhi wixii kale waa farhunguri soomaal garan wayadinnii iyo markaynu joognay habnololeedkeenna waynu naqaanay habnololeedkun bay ka mid tahay cilmigana adduunyada lagu dhigtay maadiga la yidhaah sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan cabaas iyo mid ka mid a macalimiinta dugsiyadaasi hargeysa iyagoo ka sheekeeyey taariikhda macalinka iyo faa'idada ay leedahay waxbarashadu
معلم عبد القادر عبد الله عيديد وقدمنا هالكاسي خطبة دمائية بان طابان ازي كتشي دي اي ارتين يقول بحيي التاريخ دي وصوما الدوكسي قاسي اي مرحلة دي كردونا وقاسة دباشي سمبر بان اصلي تتتنين بان كردين وحان تتصاد ومين كان ومين تتصنان بان تتصاد ومين بان تير بلاوي وين استرى ما قبل عالي هل قطايا يا قبل عالي تعالى تسفو ويسك فربانايين أما أبدأ بقولي في راحة حتى ولا دوّاح معه يجي يركض مش بلدي معلومين فلا لا ونشر أخونا بني تنس كجت هاي أصعب على طول وإذا حليش سوق بس أكتر شيء مثلي وأدوان سبوان كان اللي هي ما كشمي كان اللي هي ما كشمي اللي هي لونه كول سمي لونه كبرني في مرقع عندهم صاحب بني لونه تاجرين كالقرابي أرضي وحال كاسيها ديوغو يكتاب القرآن الكريم كا أيكو قدوسيين معالن عبد القادر عبد الله عديد دوليش ردوينها قدرين تمدن تصلحان كسوح مرد دنوات في تلبيشيك عالم قهون كبال تي في بدي كيمين اي استوديا يكا كوادا مقالة دهر جيسا وركا وحالة سعوستين يعني قو عبد الرشيد عين تا انتا كو كل مدونة حوضا وركا وركا هيقا نماسي وحليك بيتك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.